wuxuu yiri mayd 2000 oo sano ka badan maray samaysnayd iyada magaalo oo ahayd maakhir oo idin maakhir de maanta reer baa la baxay oo aad aragteen laakiin taariikhda ee dhowr kun oo sano la oran jiray maakhir baa dalka la oran jiray gobolka maakhir baa la oran jiray markuu inta ka hadlay beelihii degaji wali uu waday wuxuu yiri muftaaxi karaamada kuwii midigta loo saaray muftigii isxaaq baa degiyo mudankii daarood maqbarka ciise wa ciise madoobe maqbarka ciise inoo reer dira maqbarka ciise ceeleeye waa ka masaar kalehe sheekh samire marinkii dibgax buu meel ku leeyahay madoobiyo garuura lahaa madaxa ceeldheere jiidali maqaamkii subeer baa u muusina odayaashii Soomaalida ay ka soo farcameen iyo dhulka ay ku aasan yihiin buu markaa tilmaamaya inay dhulka ku aasan yihiin wuxuu dhammaan meeshan ay degi jireen magaca Soomaal gobolka Sanaag ay degi jireen dhammaan meeshan ay degi jireen magaca Soomaale waxna waa madeen qaarna waa kii muhaajiray in yar oo markii soo hadhay lahaata maamula wuxuu ka sheekaynayaa markaa quruxda gobolka uu leeyahay iyo khayraadka ku jira gabigu waa dheer yahay mandarkiyo kamaalka Lubnaan ugu malaysaa buu leeyahay waa gobolka Sanaag manaakh waxay ka tahay manaakh iyo hawaba waxay ka tahay Mawsilka Ciraaq magaalada Mawsil la yiraahdo Ciraaq bay ugu egtay kolkaad madaxa surradee tagto surrad meesha la yiraahdo waa meesha ugu dheer ee ugu taagan gobolka Sanaag waa meesha beesha surre ka yimaadeen ama degi jireen kolkaad madaxa surradee tagto iyo meesha ugu taagan badda waxa marayo dhan baa ku muraayada badda oo dhan waxa maraya ayaa barkaysa Sayid Maxamed meeshu dhisaan maanku doorsamini madfaca laga ridaa wuxuu tagaa kuban masaafood militarigu meel uu dego oo muhiim weeyaan militarigu meel uu dego muhiim weeyaan ayuu leeyahay gabaygaasi aad buu dheeriyay wuxuu ka sheekaynayaa shimbiraha mukhtalifka wiciya ee midab shimbiraha mukhtalifka oo midab hees qaato ee midabka kala goonida ayuu ka sheekaynaya dhirtii buu ka sheekaynaya markaas wuxuu ku soo gabagabaynayaa ama uu oranayaa nafta adiga iyo naftaada murma oo aan doonin meel kale marka gabayga wuxuu qaaday ilaahay ha u naxariistee 8 isagoo Ibrahim Cigaal ra'iisul wasaaraha uu yahay Soomaaliya ra'iisul wasaarihi Soomaaliya Maxamed Ibrahim Cigaal labadaba ilaahay u naxariisto wuxuu soo booqday gobolka Ceerigaabo gabaygan uu ku soo dhaweynaya khayraadkan iyo istiraatiijiyadan iyo inay meeshu mudan tahay markuu ka sheekeeyay wuxuu ku soo gabagabeynaya waxyaalaha ku mudan tahay uu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay maxorka iyo maydiga iyo dhirta qaaliga ah geedka maqaarirka la yiraahdo ee abeesada lagu dilo ama abeesadu ay ka baqdo mararka iyo dhasaqa iyo dhirta uu ka sheekeynaya aadka u farabadan ee uu ka sheekeynayo ka bacdina wuxuu leeyahay meeshani madaarna ma leh airport ma leh oo wax allaale wax banki ma leh waxba ma leh